بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونعكسن دا وذم هل والبواج شو تتكسر دو يبرنامج كفران تسياسات ديار ما سردونكا وسديد اللي بعتن كبش ديسمبر سنة كل اللي بعتن اللي قيبتن بدن كقوله وذاك دونه وحكم إذا معلومات warka farxadda ule shacabka turkida ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda turkiga rajeb tayib erdogan faahfaahindho dheeraada oo laga helayo duqeymaha lala eegtay garoon diyaaradeedka ciidamada ruushka ay ku leeyihiin gudaha dalka ruushka wasiirka gaashaandhigga ee kuuriyada koonfureed oo la weydiiya su-aalo adag madaxweynaha kuuriyada koonfureed oo carooday ciidamada raaligelinta bixiyey madaxweyne valadimir putin oo saxiixay qorsho kale oo aada u adag saameynna ku yeelanaya dalal badan oo horey kaga qaatay dowlada ruushka iyo qodobo kale ayaan qeybtan ku falanqeynayaa daqiiqadaad soo socda insha allah soo dhawaada mar kale kadhib aragtidaada qodobka kusoo jiitay lawadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay maalintii shalay markii wasiirka arimaha dibada ee dowlada ruushka sergey lafrov uu ugu baaqay ciidanka dowlada ukrain inay isdhiibaan lana soo dhaweyn doono ayaa taasi waxaa ka jawaabay madaxweynaha dowlada ukrein valadimir zelenski zelonski waxa uu sheegay in ciidankiisa marnabo aanay isdhiibi doonin dagaalka iminka ee ku jiraana ay sii laba jibaari doonaan si ay kaga guulaystaan ciidanka dowladda ruushka ee uu sheegay inay kusoo duleen dalkiisa toban bilood ka hor madaxweyne ayaa isagaoo warbaahinta la hadlay waxa uu si cad ugu baaqay ciidanku in heegan ay galaan ka hortagaan khatar kasta sidoo kalena aanay dheg jalaq useynin hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ruushka dhinaca kalena faahfaahina ayaa laga helayaa weerar ciidamada ukrain la sheegay inay ka fuliyeen gudaha dalka ruushka kaasoo lala eegtay mid ka mid a garoomada diyaaradeed ee aadka muhiimka uga ah dowlada ruushka afayeenka ciidamada dowladda ukrain oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu caddeeyey in diyaarado dagaal oo aada u tira badan oo ruushka uu leeyahay laga daadgureeyay garoon diyaaradeedka englis halkaasoo uu sheegay inay bartilmaameysadeen ciidankiisa maalintii shalay saacaduhun kadib markii weerarkaasi uu dhacayna diyaaradahaasi maadaama ay ka badbaadeen duqaymaha in halkaasi laga qaaday siduu hadalka u dhigay taasi oo micnaheedu u yahay inay sheeganayaan inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay garoon diyaaradeedka angeles ee ku yaalla gudaha dalka ruushka garoonkan ayaa dhowr jeer weeraro kala duwan la kulmay waxaa la xaqiijiyey xa weerarkii shalayna inay ku geeriyodeen saddex ka mida ciidamada dowladda ruushka inkastoo ruushka taasi uu ka gaabsaday markii ugu horreysay afhayeenka waxa uu sheegay in ku dhowaad boqol ka mid a ciidamada dowlada ruushka ay dileen qaarkoodna iyagoo dhaawacay gacanta ay ku dhigeen agagaarka gobolka zaborogia halkaasoo dagaalo adag ay ka dhacayeen labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa kaleo uu sheegay deegaanada dhanka koonfureed ee ukrein dhaca in ciidamo kala duwan ay ku bartilmaameysadeen dhinaca kalena ruushka ayaa inka badan afartan iyo afar duqeyna waxuu ka fuliyay gudaha dalka ukrain afar iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay sidaasina waxaa xaqiijiya taliyaha guudda ciidanka dowladda ukrain duqeymaha ruushka waxay u muuqanayaan inay aada usii xoogeysanayaan gobolada doneska iyo lohansek dagaala ayaa mararka qaarkii ka dhacaya oo ciidanka yukrain ayaa isku daya inay halkaasi ay bartilmaameysadaan sidoo kalena warbaahinta ruushka ayaa baahinaysa xogta ku saabsan in ciidamada yukrain weerar ay qaadeen afar ruux oo rayd ay ku dhaawacmeen kadib markii ay weerareen dhisma dad rayid ay deggan yihin oo ku yaalla gudaha gobolka dombas oo dhaca dhanka bari ee dalka ukrain waxyaabaha kasoo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha allah madaxweynaha dowladda turkiga rajeb tayib erdogan ayaa waxa uu iclaamiyey kor ukaca qiyaasta kaydka dabiiciga ah ee ku jira biyaha badda madow taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee keydka turkiga uu haysto qoiyo babilyan qubig mitir sida uu sheegay madaxweynaha dowlada turkiga taasina waxay kor u qaadaysaa himilooyinka ah in marka la gaaro shidaal aada u tira badan laga soo saaro gudaha dalka turkiga isagoo ka hadlaya shirka golaha wasiirada kadib ayaa madaxweyne rajab tayib erdogan waxa uu sheegay in turkiga dib u habeen weyn uu ku sameynayo kiyaasta keydka gaaska ee ku jira gobolka sakaria iyo gobolo kale gobolka zakaria oo keliya ayaa laga helay ku dhawaad shan boqol iyo afartan bilyan kuyubig mitir oo la sheegay inay muhiimad gaar ahaaneed ee u leedahay guud ahaan dadka ku nool gobolkaasi iyada oo la helay daahfur kale oo cusub ayaa hadaan qeybta keydka gaaska ee badda madow waxaa la sheegay inuu ka dhaqaaqay boqol iyo toddobaatan bilyan mitir kuyubig islamarkaana uu gaaray todoba boqoliyo toban bilyan mitir kuubig sida uu sheegay madaxweynaha dowladda turkiga rajeb tayib erdogan taasi waxay ka dhigan tahay in tiro aada u badan oo shidaal dheeraad a in laga helay gudaha dalka turkiga gaaska dabiiciga ayaana la filayaa dhawaan soo saaris inuu ku bilaabo turkigan waxa uu sar u qaadi doonaa heerka isku filnaanta dhanka dhaqaalaha turkiga oo dhaqaalo darra baahsan ay haysato ayaa iminkana kan u muuqanaya horumaro waaweyn inuu sameynayo madaxweynaha dowlada turkiga rajeb tayib erdogan ayaa horey u shaaciya guulaha turkiga uu gaaray sanadkan sii dhammaanaya ee laba kun labaiy labaatan iyo rajooyinka ay leeyihiin sanadka laba kun labaatan iyo sadex bartamaha sanadka uyoadena doorashooyin kala duwan ayaa la filayaa turkigan inay ka dhacaan waana taasi mida hadda madaxweyne erdogan uu sii ballan qaadayo in wax ka bedeli doono hanaanka dhaqaalaha ee turkiga maadaama uu qaaday qaar ka mida tallaabooyin shacabka ay ku farxi karaan oo ay ka mid yihiin kordhinta mushaaraadka shaqaalaha ay ku shaqaynayaan iyo arimo kale oo dhowr ah marka la eego labada kuuriya toddobaadyadan xiisad weyn ayaa ka dhexaysa maalin ka hor waa tii qaar ka mida diyaaradaha darooniska ee kuuriyada waqooyi ay galeen gudaha dalkaasi kuuriyada koonfureed madaxweynaha kuuriyada koonfureed yoong sugyuul ayaa waxa uu si weyn u canaantay wasiirkiisa gaashaandhigga waxaana uu weydiiyay su-aale ay kamid yiheen war halkee ayaa jirteen markii shan ka mida diyaaradaha darooniska ee kuuriyada waqooyi ay soo galayaan hawadeenna sidoo kalena ay kusoo dhawaanayaan caasimada madaxweyneha ayaa su-aashaasi waxuu weydiiyey maalintii shalay wasiirka gaashaandhigga sidoo kalena waxuu la kulmay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qalabka sida madaxweynuhu kuma aan u farxin sida ay kuuriyada koonfureed kaga jawaabtay xadgudubkii ay sameeyeen shan ka mid a diyaaradaha darooniska ee kuuriyada waqooyi oo gudaha u galay dalkaasi militariga kuuriyada koonfureed ayaana raaligelin ka bixiyey inay ku guuldaraysteen inay soo ridaan shan diyaaradood oo ahaa kuwa aanan duuliya lahayn oo ay lahayd kuuriyada waqooyi kuwaasoo isniintii dul heehaabay hawada dhanka xadka oo labada dowladood ay wadaagaan xukuumadda kuuriyada koonfureed ayaa rasaas digniina hawada ku riday waxaana ay xadka u dirtay diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca si ay usoo ridaan mid kamid a diyaaradaha sidarooniska ayaana la sheegay inay gaartay meel ku dhow caasimada kuuriyada koonfureed inkastoo ay muddo shan saacadood ah baacsanayeen diyaaradahaasi haddana dhammaantood diyaaradahaasi ayaa la sheegay iny dib ay ugu laabteen kuuriyada waqooyi laakiin kuuriyada koonfureed ayaa hal diyaarad soo bandhigtay oo ay sheegeen inay soo rideen madaxweynaha kuuriyada koonfureed waxuu sheegay in dhacdadan ay muujinayso inaysan sameynin wax diyaargarow militari ah oo ku aadan dhanka kuuriyada waqooyi madaxda kuuriyada koonfureed ayaana bayaan ay soo saareen waxaay ku sheegeen inay ku guuldarraysteen raaligelin ay ka bixiyaan guuldarraysigaasi diyaar garow la-aanta ciidankooda ayaa walaac badan ku abuuray dadka sidaasi waxaa laga soo xigtay wasiirka gaashaandhigga kang shinjul oo warbaahinta la hadlay madaxweynaha kuuriyada koonfureed ayaana waxa uu ku dhawaaqay in ay samayn doonaan cutubyo militari oo kormeera xarumaha milatariga kuuriyada waqooyi si looga jawaabo dhacdadii maalintii isniinta ciidankaasi waxaa la siin doonaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay xalada wax uga qabtaan waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey madaxweynihii isaga ka horeeyey wuxuu ku tilmaamay siyaasadiisa halista ah ee kuuriyada waqooyi ku wajahan oo ka mid ahayd heshiiskii dhanka milatariga ah ee labada kuuriya udhexeeya ee dhacay sanadkii laakunied iyo tobankii kaasoo mamnuucaya dhaqdhaqaaqa cadowga ah ee aaga ku teesan xuduudda labada dal duulaanka maalintii isniinta ayaa ahaa markii ugu horreysay muddo shan sano kadib oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee kuuriyada waqooyi ay galaan hawada kuuriyada koonfureed waxaanay kusoo beegmaysaa xili ay sare usii kacaysay xiisada ka taagan gacanka kuuriya iyadoo kuuriyada waqooyi ay ku dhawaaqday tijaabinta gantaaladi ugu badnaa muddo sanad ah dhinaca kalena hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim john uun ayaa maalintii shalay waxa uu baahiyey ahdaafta laba kun labaatan iyo saddex ee ku aadan sara uqaadida dhanka difaaca ee dalka kuuriyada waqooyi iyo tayanta ciidamada qalabka sida hadalkan ayaa wuxau jeediyey kadib markii kulan ay isugu yimaadeen golaha xisbiga talada haya ee dalka kuuriyada waqooyi iyadoo mar kalena kim john-uun loo caleemo saaray inuu noqdo hogaamiyaha kuuriyada waqooyi mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobta goobjoog ka ahaa waxaanu ku dhawaaqay qorshaha sanadka laba kun labaatan iyosaddex ciidamada qalabka sida waxa uu sheegay in laga tayeyndoona dhinacyada kala duwan ayna ka hortegi doonaan waxa uu ku tilmaamay daandaansiga iyo tallaabooyinka cadowga ay ka fulinayaan gacanka kuuriya sidoo hadalka u dhigay hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jon-uun madaxweynaha dowlada ruushka ayaa soo saaray dikreeto gebiy ahaanba mamnuucaysa in shidaalka laga iibiyo shirkadaha iyo dowladihii dhowaan hoos u dhigay qiimaha shidaalka kuwaasoo u badnaa dalal badan oo reer galbeed a wadamada g oo lagu diray australia ayaa go'aankaasi horey u qaatay madaxweynaha ruushka valadimir putin waxa uu soo saaray go-aanka gebiyahaanba dalalkaasi looga mamnuucayo in shidaalka ceyriin looga iibiyo hogaamiyaasha wadamada g s iyo warshadahooda midooda yurub iyo australiya ayaa isku raacay bishaan in lixdan doolar lagu iibiyo halkii barmiil iyadoo la doonaya in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka go-aankan ayaana dhaqan galay shantii bishaan ayna ku guda jirna ee desembar ruushkana dhankiisa jawaab ayuu soo saaray oo waxa uu leeyahay ilaa febraayo kowdeeda laga gaarayo gabyahaanba dalalkan haddii aanay wax iska badalin lagama iibin karayo shidaalka dhex ceegaaga ruushka falankayntii siyaasadda iyo arimaha sirdoonka qaybtaan waa nagayntaa falankaynta lamid intaaan ku kulmi doona nabadgelyo